muqdisho ee caasimadda soomaaliya maanta lagu soo gabagabeeyey shirweynaha maaraynta hubka rasaasta iyo walxaha qarxa kaas oo looga hadlayay sidii loo maareyn lahaa ama loo xakameyn lahaa hubka ku jira gacanta dowladda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale bulshada soomaaliyeed shirkan waxa ka qayb galay dhammaan hay'adaha amniga ee dowladda federaalka soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada dalka safiirada caalamka u fadhiya soomaaliya sidoo kale safiirada wadamada dariska la ah soomaaliya ayaa shirkan qayb ka ahaa shalay iimaanta waxaa lagu gorfeeyay halkan sidii loo xakameyn lahaa hubka dowladda soomaaliya gacanteeda ku jira iyo kuwa soo geli doona mustaqbalka dhow qaar ka mid ah safiirada ayaa aragtidooda ka dhiibtay waxyaabihii markaasi shirkan ka soo baxay iyaga oo markaasi dul istaagay muhiimadda ay leedahay in la xakameeyo hubka soomaaliya iyadoo dhowaan si rasmi ah cunaqabateynta hubka looga qaaday soomaaliya mid ka mid a xubnihii matalayay dowlad goboleedyada dalka ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay waxaan si kooban u dul istaagaa labadii maalin oo lasoo dhaafay shalay iyo maanta gelinka horan halkan aan fadhinay waxaan aada uga shaqaynay oon isla soo aragnay waxyaabihii qabsoomay amase soo kordhay markii la qaaday cunaqabateynta kadib waa shirkii ugu horreeyey oo la qabto cunaqabateynta markii la qaaday kadib oo noocan ah waxaan isla soo aragnay shuruudiina looga baahnaa inaan buuxino waxaan isla aragnay oon si fiican uga doodnay national action plan oo sanadkan soo socda ah oo ay soo bandhigeen musadaq iyo tiimkiisa dowlad goboleedyadana si fiican ay ugala doodeen inputkoodii ama aragtidoodiina way ku dareen way ku xoojiyeen wixii ay muhiimad u arkaayeen dhammaan weliba si wadajir ah ayay ugu xoojiyeen hay-adaha qaybta ka ah brogramkan oo ay ka mid yihiin ay u hadashay hadda helotrusty iyo kaar ayakana waxaan isla aragnay in daldaloolo badan ama isgarabyaac badani uu jiray hadda wixii ka horreeyey oo ah dhinaca shaqooyinka ay qabanayaan sababtana waxaan ku sheegnay coordinationka inuu xoogaa yaraa uu liitay waxaan isla garanay in hadda kadib ay raaci doonaan haddii ilaahay idinmo national action plankas ay ku shaqayn doonaan ugu dambeyn shirkan waxaa soo xiray la taliyaha amniga ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xuseen macalin isaga oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la xakameeyo hubka soomaaliya waxa uu sheegay in mustaqbalka dhow la gaari doono in qofka soomaaliga ah uu ka maarmo hub uu isaga ilaaliyo nafsadiisa waxaan dabcan sidaad la socotaan hubka soomaaliya waa arrin run ahaantii cunaqabateynta sagaashan iyo labadii markii soomaaliya la saarayay waxyaabihii loogu aqoonsaday inay ahayd in ay soomaaliya hubka maarayntiisa ay gacanta hubkii gacanta u galay awooddii aan saxda ahayn ama awoodo kala duwan oo aanan isla ogolayn in ay maaragtay hubka meel ku wada ogaadaan laakiin taas beyond that waxaa jiray yacnii hubka in uu ahayd arrin dhaqan ahaan hubka dadka soomaalida ah gaar ahaan dadka reer miyiga ah mar walba gacantooda ku jiray marka arrinta hubka iyo sida loo maaraynaayo waa arrin runtii aad uga daadegsan ama uga daqiiqsan dal institutionadiisii iyo capacitydooda keliya la dhisaayo waa arrin u baahan in dadka hubka uu gacanta ugu jiro sida ay uga maarmi lahaayeen hubkaas ay gacanta ku hayaan shaqo ah in la gaarsiiyo inay ka maarmaan baahida ay u qabaan in laga tiro hadday noqon lahayd mid walaalkooda ama dariskooda ay uga baqayaan miday tahay criminal ama tuug ay uga baqayaan ama kalsooni la-aan guud oo jirta darteed ay gacanta ugu jirtay marka hawshan ka dowladda federaalka ahaan indhaha aan ku fiirinayna waxay tahay waa hawl runtii aada uga baahan in faham badan iyo researches badan laga sameeyo si loo gaaro hadafyadaas ah qofka shacabka oo soomaaliga ah inuusan hub u baahnayn inuu isagu isku ilaaliyo
إن لجارسيو. مركارين تاسنا إن بيش عالم كا يتاجريا شبا إنتبا وحان مرلا باتر من أيان حسوسينو سفر دير أي دولة الفدرال كا كتلة جلسة أو هولها مارين تهوبكا يرسيد التيوين كا لو باهنية ودلكو باهنية إن لسلاح ليلو مركا وحان جعلان لها إن سفر كاس إن سلاح جلنو إن ديارو تيهين لابا قوضب أيان conclusion كي يكسو قبا قبين دونا وميد أحرينتا و دبوتي أسر رجيغ و كدوا جيغي و أهيد إن أي باهي حوغن أي جرتو و أه بسيدة حرومو أم ستوريج أو permanent آه، safe آه، secure آه، دلك أو دنا آه، إن عن سومالي هذا أي باهي حوجن قبته، مركا لاتو وحان أتكينا يا أما عن سوجي دنا يا أرينكاس سيد لسه كاشن لها، بيش عالم كو قيب وين وين نقول لها ين إن عن مرتي كديجنو وحيابها هرتبينتا أما priority جنوره. een qodobkii ugu dambeeyay waxaan rabay waa arin maareeytay aan si gaar ah dawladda Turkiya walaalaha Turkiya arinta ay ka qayb qaateen oo cleaning up ka maareeytay een storage ka halana ku yaala oo shalay ku ekayd arintaasna waxaan rabay inaan uga mahad celiyo maareeytay een badqabka حالانه یو دگان کیسه سیگود دولت سومالی پرایورتی اما هر تیمی حلقانه ولی اذهای مرکز ریم هاس ناسیدی هول هاس سومالی لوقا عون لها سیدی بد قبکا دگان ندا یو استوریجیس کا مرکزی تروه دلکا لوکال بد بعدین لها این سومالی لگا عویو مركا مرلبات وحان رنتي شقدي حوجنيد ونصل السوق بالني وإن بدنو هالكم فرد ذا يوجي أنا قانو أي نجلا قبتن لبدر نعبا أيان ربينا مرلبات بقاديو هاوشو سوى سفر دير سفر كاس دير إن عند سلوا دقلنو وأد نقول قرب استأكتن سدي عن معرفة هوشان سيدا ميسترن سومالي ولا وريجله هيد واد ما سنتين. صفية عثمان عبد الله دلسن تي في مقدشو. فوجيسيس فرحتنا هدي أدو كده دلال كم يدو يورو يو كي كندا أستراليا أما نيوزيلاند حوالي ده وول ريمي وحاي فريكا لكتير دمان لعجها لو قدر بريمير ولا أيضا كو جاريس إنكير شان دقيقة كفاية سفر صدان أو لعجها قدر إهر كاي إذا كانت جعيش هاي